kulankan oo muddo laba cisho ka soconaya caasimadda Galmudug ayaa la soo gabagabeeyay. Waxaa diirada lagu saaray kaalinta dhalinyarada Galmudug ay ku leeyihiin dhabuheshiisiinta Galmudug. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalay kulanka ayaa talooyin ku biiriyay qorshaha dhabuheshiisiinta Galmudug ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Salaamaya, waxaan ka socdaa gurugan, magacaygu waa Safiya Xirsa Cali. Waxaan qaadanay abuurista mustaqbalka la wada leeyahay rajayn inay yihiigso madaxda si loo gaaro nabad waarta. Gruubkeena wax uu ka bedelo ma jirto, dhammaan waxay ahaayeen qodobo nabada la qanciyey. Sidaas waxaan kaloo kusoo gabagabayn doonaa heesta calanka oo aan hadda dhowaan isku qabsanay gruubkeena. Heesta calanka waxaa qolowaa calankeena, qaar u yaqaana, qaarna waxay u yaqaanaan Soomaaliya tooso waa astaanta qaranka. Qolowaa calankeenaan waa heesta calanku leeyahay. Inagu gruub ka labaad waxaan leenahay qodobka labaad oo ah ka heshiisiinta wixii dadka Soomaaliyeed dhexma, yacni ka heshiisiinta ama ka heshiinta wixii dhexmara dadka Soomaaliyeed. Qiimeynta iyo xal u raadinta dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed, qodobada dhammaan innaga waa marka laga reebo laba xabo ku darnay, yacni aragtideena ku darnay, waa ansixinay. Marka labada qodob waxaa kor istaagayaa oo aan aragtideena ku darnay diiwaangelinta. Waxaa la yidhi diiwaangelinta 2.2.2, waxaa la yidhi diiwaangelinta xadgudubyadii dalka qaybihiisa kala duwan ka dhacayaan, in la diiwaangeliyo xadgudubyadii, yacni intaa colaadii dhibaatadu socotay, in la diiwaangeliyo qaybihiisa dalka ka duwan. Yacni marka waxaa ku darnay annaga qodobka waa nala qumaya, laakiin waxaa ku darnay yacni qaabka loo diiwaangelinayo dadka diiwaangelinaya, yacni in iyagana siis ay sii abuurin yacni dhibaato cusub bulshada qaybeeda kala duwan. Qof kasta masabkiisu ku salaaman yahay. Salaan kadib group three haddaan nahay, runtii waxaan ka koobnayn qaybo kala duwan. Markaan isku geynay habraaca ay soo dejiyeen wasaaradda, aad bay u mahadsan yihiin kolay. Waxaa dhammaan waan istagraynay oo dhammaan waan ku raacnay xalinta khilaafaadka, waxa tayeynta iyo taabagelinta unuga u xilsaaran xalinta khilaafaadka. Barnaamijkaas in loo baahan yahay aan aqbalnay, sidoo kale diyaarinta iyo qabashada tababaro ku salaysan xalinta khilaafaadka ee ku dhisan dhaqan, diin iyo waayo aragnimo waa loo baahan yahay. Waa qaadanay u fudaynta dadweynaha helitaanka cadaaladda. Qofka hadduu dhiban yahay ama dhib loo geysto, qof cadaaladda u fudeeyo inuu helo gruub ama dad u xil saaran oo u fudeeya cadaaladda waa loo baahan yahay. Waa qaadanay abuuridda iyo fulinta howlaha sida nidaamka habka dadban ee xalinta. Tusaale ahaan, habka dadban wax badanaa soo hosgeli kara. Habka dadban waa qaadanay barnaamijkaasi. Waxyaaba badan waxaa jira mararka qaar aan si official loo soo bandhigi karin, laakiin hadba dadban inagu xali u baahan marka hore, kadib si guud loo soo bandhigo. Sidoo kale diyaarinta xeerka iyo habraaca xeerka dhulka, isagana waa u baahanahay. Gruubka afaraad, dhammaan waxaan salaamayaa kooxaha kaleeto iyo tiimka ka socda wasaaradda. Annaga waxaan ugu soo aaday qodobka afaraad iyo kan shanaad. Kan afaraad wuxuu ahaa soocelinta kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Annaga sidii loo soo qoray aan u qaadanay, waan isku raacnay inay sida ku habboon tahay. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay isagana xoojinta soo gabashada bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Dhammaan waa qaadanay annaka, laakiin waxaan isku raacnay inaan ka aamusno qodobka 5.1.3 oo ah qabashada bandhig sanadle ah oo lagu xusayo waxyaabihii dagaalada sokeeye laga dhaxlay madax taariikheed iyo talooyin wixii la mid ah. Qodobkaas waxaan isku raacnay inaan ka aamusno oo sataanooyinkii hore u dhaca ama dhibaatooyinkii hore u dhaca laisa xusuusin. Dhammaan waa mahadsantihiin. Agaasimaha waaxda federaalinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo xiray kulanka. Soo gudbiseen fikradii kala duwanaa, waxaad qaadateen, waxaad diideen iyo waxaad ku soo kordhiseen. Inta waa soo dhaweyneyna, maadaama dhalinyarada tahay 75% bulshada ku nool Soomaaliya, runtii aadan u danaynaynaa fikirkiina,
وأنا مع سنتين برامج كوين وحرية. عبد الكريم عيسى الشبلة تي في لوسمراب.